عسيقا بوساسو بلسي ماركو هوري مصر حالدا كتاغن دالك مصر ايا عاكيران يدو ولي تاغير ياشا مدحويني وحكم كالاقر دي محمد مرسي اي ودان دي بدبحيو ايغو كوات كيسانا ايا ان حكم كالاقو سوعليو وقام ياشا عالم كا ايا كبورين ايا لبدا دينا ان اسكو تناسولان حدبا حالدا سيدي امن كتاهاي ايان غورد ويد وحكوي دي وليها في او اي مقالة قاهرة حسين عثمان سحنوني waad baahsan tahay maxamuud mascade dhab ahaan magaalada qaahira iyo guud ahaan dalka masar waxa ka socda banaanbaxyo waaweyn kadib markii dowladda masar ay sheegtay inay si xoog ah ay u kala ereyso taageerayaasha maxamed mursi madaxweynihii hore ee dalka masar oo ku banaanbaxaya fagaarayaasha raabiic al-cadawiya iyo fagaaraha al-nahda iyo qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka dalka masar xukuumadda masar ayaa sheegtay inay si xoog ay u kala eryi doonaan ciidamada amniga ee dalka masar dhinaca kale ururka aqwaan muslimiinka ayaa isna sheegay inuu si weyn u diidan yahay hadalka ka soo yeeray xukuumadda kumeelgaarka ah ee dalka masar waxa ayna sheegeen inay sii wadayaan banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan waxa ay ugu yeereen afgembiga ay ku kaceen ciidamada dalka masar waata xuseen adigu masar ayaad joogtaa haddii labada dhinac ay isu tanaasuli waayaan maxay kula tahay halkee ayuu murankanise ku biyo shubanaya xaqiiqdii maxamuud mascade haddii aan la isku tanaasulin waxay xeeleeryaasha masaaridu ay sheegayaan haddii tanaasul deg dega uusan imaan in dhiig badan uu daadanayo laakiin dhinaca kale waxaa socda dadaallo ay samaynayaan waddamada reer galbeedka sida midooda yurub iyo ururka midooda afrika oo labaduba yimid dalka masar marka dadaalladaas dhinaca siyaasadda ama diblomaasiyadda ay wadaan iyo weliba aqoon-yahanno masaari ah oo ayagan dadaal badan ku jira iyo cadaadiska la saarayo kooxaha islaamiyiinta gaar ahaan ururka aqwaan muslimiinka dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay muuqato ifafaalo ah in ururka aqwaan muslimiinka iyo ciidamaduba in labada dhinacba maalmaha soo socda laga yaabo inay tanaasul deg deg ay gaaraan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga xuseen saxnuuni oo isagoo magaalada qaahira jooga ii warramayay